istaabal ma noqonayso oo maaragtay xanuunadoo xanuunoo dhanba ya ya maaragtay ay sensible u yihiin inay ku wada dhacaan. Sida aragtay warka haya fanaaniinta, waxaan arkaynay ninki muxuu ahaa fanaanka weyn Fuad Ilkacso oo sheeskan labadu qacmaa lagu wado ku duuraya suuqa, oo maaragtay dadkii maaragtay suuqa wax loo weydiisanaya ayaan arkaynoo lasoo tafsiiray, halkii la siin lahaa shees elektriig oo maaragtay buto yar la tujo garigu sheesku keligii iswado yaa jira dhulkan aan joognay qurbaha. Sidaad aragtaa disboorkaas ay ku nool yihiin fanaaniintii jooga? Wallaahi wallaahi Fuad Ilkacso horta isaga Turkigaaba la keenay, laakiin waxay uga belbeleef Jabuuti bay ku dhimatay. Fuad Ilkacso Turkigaaba la keenay, laakiin anigu walaashay uu karsiis ku dhalatay yaa halkaabay silic ugu dhimatay. Yarid ya carab tiraa mugta somaalka maalin qurana ninkaa ina cumar iyo islaantiisa labadaa dagaar qabe maalin qurana kama hor imin, hadday ka hor imin lahayd waa farxi laaba maanta mugta somaalka. Marka fanaaniintu runtaan kuu sheegayaa allahu naxariista qarsiila u dambeeyey halkaasaad ka aragta iyagu canaan male moogta beri bay aniga adiga halkaa noosoo fadhiisanayaan beritood ma caawa wada hadlayna aniga adigu ma beri bay halkaa soo fadhiisanaya odhanayaan maaragtay aabo iyo hooyo si waxay furuuf yihiin, inkastaba aabi iyo hooyo leeyay moogta, laakiin cadowga ciise anuu aabo ma odhan karo, iyo islaantan moolada leh ee kristanka ee khadraxayd anuu ma odhanayo hooyo, hooyana maaha, waa dilaalad, waa naag u guntatay dalka iyagaa say u dumiso ayaa janabi ugu beerta moogta, aabana ma odhanayo waa gacan ku dhigle delankanya moogta in cumar waa gacan ku dhigle weyn moogta ma odhanayo moogta anu ma odhanayo moogta. Ninka intaa ilaahana waxaad ogaataa inuu yahay nin diinta islaamka ka baxay weyn waqad kafara, ninka ilaaha ammaana ee ag joogsada daalimiinta mataqaana dalkeennii iyo dadkeenniiba saa u baadishay ninka ag joogsada waa nin daalima, xitaa ninka la shaqeeyey baan sheegaya mugta, ninka la shaqeeyey ee gartay ee ka joogsaday mooyaane sanaan arkayno waa baaba weyn mugta. Marka fanaaniintan aad ii sheegtay waa dadkeen halkan anagu anuga maaragtay aan lahayn saas xaqdaray ku jira halkan bay kuusoo fadhiisanayaan shan kulun baa la siinayaao anagu aabo warma aabba ku dhalay baa jiriy hooyo ku dhashay kuwaa ixtiraam, intaad ixtiraamaysa big bota oo maaragtay mataqaanaa toddobada sama laga nacay iyo islaantiisa oo sidaasi leega mataqaana maalin qura sali salaatan fardi may odhan may odhan mogta halka hooyo kuley mogta xidada iska soo kicinaya waxaas waa wixii meeriga lagu qaatay mogta axlaa umu fidunya xaggay umu fidunya umal faasiq wey anaa kula day moogta ma garad waxaas waa wixii meeriga mataqan iyadoo food ka dhicin foodka hadduu food dhici lahaa waaban aqbali lahay moogta. Marka waxa weeye mataqaana waa loo tashaday oo dadkan ciisaa waa loo tashaday waa loo tashaday waa la iskugu tegey iyagiina way kala jeedaan rabbo isku soo jeedi qulubtooda moogta ilaahay baa ka baryaa inuu isku soo jeediyo qulubtooda dhalinyartaan la hadlaya isjeclaada walaalayaal idinkaa ciisaa idinkaa isle idinkaan meel kala tegin idinkaa xeer le ninkan gacan ku dhiglahan oo ina cumar iyo islaantan moolada leh ee helunaarka uu qabo mataqaana iyo afartan u shaqaysa maaha kuwaasi waa ciise laayaha laydhaa moogta, laakiin waxaan la hadlayaa dadkan jamhuuriyadda Jabuuti ku nool gaar ahaan kabitaalka kabitaalka adoo 900 dega ayuu maanta carab sadiigi noqday meer incroyable mais vrai weyn mugta, waxay ku tusaysaa in dalkeenni faraan ka baxay, waxay ku tusaysaa awoodda ay yeelatay moolaleyn mataqaana islaanta faasaka ee maaragtay xaaraamiyadda ah ee maaragtay ku aan baxday wax haweeni islaami ayna samayn ku aan baxday iyay ku tusaysaa, iyo Cali Cabdi oo caruurta kubsada caruurta Cali Cabdi cunaweyne oo caruurta kubsada iyay ku tusaysaa in dalkeenni gacanta u galay bay ku tusaysaa Muusefe Facebook oo si xaqdariya dalkeenni kusoo galay
وكسر علي هذا الكفنانيتي هل كسر حال كيس جوجا إلهي هوجر جارو إنت نورنا هدي كتوبة كيني ويان سيدا صابر تودم بين دوتي سك فرحم يا ودم بين دونتا إنه عوين قف وحو أمانا مركو هلا يوحي حق إيسا لكن أنا هل كأي صفر يسوي جواب أنا وح الله الضيا قاعد كديقلي إن حيد يا إسماعيل عمر قوة صعلية إلى هذا كله ماها هوين السحق دارية دركة يكون سوق الشيء أو باسبور كي سوق عطي أو كان عرّت رات كأباي قادني اللي جد ويجي أو بورفور لقسي دو أو لعت أباي بحني اللي جد ويجي أو يوروب تمتاي أو هالك أي سفر استو أو تلامار تي يوجي واهل النار وين يوجي وفرعون وين بوقت يوجي وعدو عدو وين وكوسو علي هذا واي هيا عبدو أدبادو ما هتصنطهي إن وحويان كل ماركتي كل فينا وحويان وإيوجي إن دب ماركتي إن دولكو دلانينو سؤال وغير حريران سكادك دقاء وحون النوميو وساقويا وحاسو دنبا وحجيق عياريا إيبوكريزيق عياريا دادكي وداني غانا وديعركي سيدي ونولين سيلا عبوك نولين لكي وحويان دادكو ويني كاكعان عبدو دادكو ويني كاكعان إي ريفولت وحل إرادة جلا marka lagu badilo ee dhulkaagi aad ku gaajootid revolt ma la sameeyaa revolt wax la yiraahdo la sameeyaa waagi waa revolution française ka in e gaajooden dadku e baxtinay dadku gaajid raadi de shaqana jiray waxba la jirin in inta maaragtay in famille royale ka u dhawaa waaga louis xvi iyo dhulka xukumeeyay rwaka famille royale ka inta dhow umba nolet was jibuti exactement was sidoo kale inta ioj ka dhow umba nol oo maaragtay waxa sito oo wadankii boobas oo wadankii maaragtay u caga jugleenaysa dadkii wadanka lahaa ee boqolkiiba 80 oo maaragtay beerka dhulka ku haysa marka waxa ween revolt wax la yiraahdo la sameeyaa markii dadkaasi gaajoodeen faransiiska waagi ay boqortooyada jiltay revolt bay sameeyeen way wada kacay dadkii saafaf iyo qoryo la soo wada qaatay ee aqalkii boqortooyadu galaysa ay isku wada yimaadeen hareereeyeen markaasay naagtii Marie Antoinette Lorenay ayaa tiri maaragtay dadkan maxaa meesha keenay ila qeyliyaan waxa laga yiri way gaajoodeen dadkan iyo furul maanistaan ay cunaan markaasay tiri furun baad sheegaysa ee keega cuna ka dhabay tiri keegal ku jira iyada keegda habeenkii ku qurcato ku cashayso ku qadaysa magaraysa oo loo sameynayo lokleri waxay mooyse si loo kaleeyay dadku keegastaan keega cuna ku dhabay tiri waa dad furun laba iyo kale iyo tilmaamaysa keeg marka waxa weyn dadkii revolt weyn sameeyaan beerka dhulka ku hayaan in waa 23 sano waxa beerka dhulka ku hayaan intuu wiilkan calooshu weyn la yimiday xoolii wadanka oo dhan buu gurtay lacagti basaska bishi sanadkii waxa naga soo gasha 300 oo milyan oo dollar ba naga soo gasha sanadkii basaska uu kiriyay basaska lacagtaasi iyaba dadkiina ku filan ba cayd hadii loo qaybiyo cayd baa noqonaysa ni walba 200 kun ilaa 100 kun furan ba iyaga ka shumeerka la siin lahaa oo ku hagaagi lahayd dikida lagu dhisi lahaa wadanka qurux badneeya dhakhtaro fiican ba lagu dhisi lahaa iskoolo fiican jaamacado fiican ba lagu dhisi lahaa waxaa dhan ba oo gurtaa bangus kaga shubtaa lacagti meel bas ka seexataa oo gaala ku shaqaysata gaal baranka marka lacag dhigati lacagtaada way ku shaqaysanayaan anteriyo ruuxun fuuxun ba lagu soo tuuraya oo xaaraana magaraysa anteriyoguna waa naga xaaraan diinteena muslimka waa xaaraan weyaan marka revoltigii bay dadkeedii xeerkii bayna gelinayeen wixii xaq u lahaayeen bay garanayeen revolt si loo sameeyo ma garanayaan boqol goor baan u tilmaamnay la hadalnay warkaca war sidan dhaha sida sameeya xisbiya la hadlay cid walba la hadashay waxba walaa xaga waa dad dhegala oo maaragtay faraska maaragtay marka la tababarayo labada dhagood labada indhood iyo lagaga xidhaa waxa saas maaragtay hareeraan waxa ka xiga maarko toos buu socdaa dadkani waxa weeyaan waa dad toos u socda reer Jibuuti hareeraha waxa ka dhacay walba weeyaan hareerahoogii wax ka dhacay walba hayaan tarajeeba la guud keeno ka shaqeysanayo ku dhargay iyagina way gaajoonayaan daawanayaan waliba kaaga darankii gaalka haye kristanka haye madowaay intiisa u dhisay ayaa kambiski inta dhalinyarti wadanka u yeeray iyo la daawanaya la isku sata tafsiiraa waliba way faraxsan yihiin inta isku sata tafsiiraa ninka dhaga casho la yimid xoolaheedii oo dhan gurtay ayay ku faraxsan yihiin maaragtay in isku sata tafsiiraan hadduu maata nin fanaan oo abba mucaarid halka joogi laayo oo maaragtay uu yeedhi laayo warba kale tafsiiraha wada galnay la way ka baxsanayaan waxaa la oranaya oo waa ninkii mucaaridkii ayuu ag tafsiiray khadra xaydiin cumar baa shaqadayga eliyay ilaahay ba u qaateen ba khadra cumar in cumar geliya khadra xayd iyo ilaahay ka dhigtay leed dadkeenii
maaragtay Ankayro dhexgalo. ku saca Waxaa jirtay Allah u naxariistay aabbahay, waa xanuunsanayay bay jirtay oo Marsial buu jifay. Marka waagii waxay ahayd gabayo iyo muumin baadoon meesha ay ku xidhnaayeen gowdhe. Marka askar eegaysa nin muumin laylaw booliiska ahaa ayaa ii sheekeynayay gowdhe, wuxuu ilaalin jiray odagii cirda ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyay, soo ma garanaysa? Allah u naxariista. Kolka wuxuu yidhi aqalka cirday baan joogno, malaay saantiiba gabadh yaroo xabashiyada oo yarday oo xabashiyada iyo keentay guriga moogta. Kolka markuu soono waxay qadadii u qadaynayay moogta askarta ay ugu yeedhay buulo xaggaa buu ku wada qadaynayeeno. Kolka unbay tiri abababish, unbay tiri abababish, soo qaad waxaa unbay tiri waa gabadh yaroo unbay tiri xabashiyadu caynka de wuxuu yidhi ciisii baa wuxuu cunala isi iyo wuxuu cunala maanaad ii keentay buuli bog magarad darageedii hore say ahaayeen baa kuu sheegay. Waa ninkan ninkiisa u damqan qof bilaadmiya maa mogta dadka reer jabuutiyadii weydiisanaaba soo arkaan soo maadka ya intii aan maqnaa anaa soo arkay waxay yihiin iyo waxay gudaan anaa soo arkay wallaahi oo billaah laba jirka iyo saddex jirka halkan maanta ila jooga ayaa ka caqli badan kuwa ka quusoorta mid kalaa meesha taala mogta. War waxaa la yidhi ilaahay wuxuu yidhi anuqoonna ma duleeyo kuwa iyagu isduleeyay mooyaan soomaad dadkani waa dad duliinimo u dhashay, hadalkeennuna waxba kama qaadayo, hadalkeennu waxba uma ku jirin, laakiin anagu waxaan la hadlaynaa waxa weyn waa caqliga yaan la hadlayna, anagu caqliga yaan la hadlaynaa, nool ee beri ilaahay la xisaabtami doona ilaahay yaan la hadlayna, oo aan leenahay war sidani ilaahayna kagama baxaysid. Maanta nin kastoo reer jabuuti haduu dhinto ilaahay kama baxayo, laakiin waxani addoonsi way dhaaftay. War waa kubsi cad somaadka, waa kubsi cad oo nila kubsaday wey. Maxaa markaa loo baahan yahay? Intay annagana kala qaybinayaan, intay annaga dhexdeenna ka sheekaynayaan, intay annaga isu keen dirayaan, war annagu wax qulaana gacantaa qulaana ma kala qaybtanno soomaalka. Annaga cadowgeennu waa inuu cumar geliyay inta aaminsan. Annaga cadowgaygu maaha ciise, annaga cadowgaygu waa inuu cumar iyo inta aaminsan. Hoy korti baan leeyahay moogta, shimbir baan leeyahay moogta, marka soo baxo maaragtay ubaxo. Marka waxaan leenahay waxay tahay shan sano iyo soddon sano imika in ku dhow oo u joogo xisaabii oo waqtigii xasan guuleed noolaa iyo maanta halkeen joognaa inagu labada ay kala saara. Kolkuu xasan guuleed noolaa ee caaso boqoro noolay ilaahay naar maaratay maaratay ka badbaadiyay naarteed naarta ilaahay ka badbaado jannadii firdus ilaahay ha geeyay labadaba. Halkeen joognay waqtigaa, halkeen joognaa maanta waa kuu taas. Halkeen dhaqaale aan joognay, halkeen maanta joogna. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka aan ka dhashan ka hadlayaa ee ciise yaan ka hadlaya. Waa dadka maanta meerigii Jabuuti cod lagaga qaadan ee la keenay carab markuu jaadka cuno qoorta lagaga xidha harago oo la garaaco siduu uba aragtay ma garanaysa? Waa saadiig waxaa la keenay ogta. Haguu ka yimiday majibiteer buu ka yimiday miyaa saxaarada la Cali Cabdi iyo Mustafa Facebook iyo islaanta moolada leh ehlunarka ee ku taswiran lacagta Bosnia ku taswiran weyi waxa maaragtay odaysay ee cadowga ciisaha telefoonada markay ku hadlaysa ciise yuu ka yahay maxaa kaa galay adiga maxaa kaa galay qarmuun kaliif baa tahay maxaa kaa galay adiga maxaa kaa galay aqalkaaga ku ekow oo naga qaada cadkan aad noo keentay Jimmy wey maaha nin waa Jimmy kaasi moogta ina William markuu laaba yaa la gariiraa ee waa Jimmy wey moogta waa ku soo celiya hadalka waaye Cabdu dadkeeni maaragtay iyagii baan ahayn nationalist maaragta waynaad noqotid nationalist waynaad noqotid example yar baa ku siina gabadh walaashi jirta maaragtay 2008 markaan Jabuuti yimiday
حفيدي ده ايان ايه عزومي دي قصة ميسي وانت جاي ان لبان ناقود عرقو يو شخيني او اتي بس يسا صدو خون اوفر او ما ايه ابي واحد ليا عرقو جن اد كنت حافظ ده اد كشقي سينا سيد ما دد ودن ان دد كينا دو ايدو اد شقي سيسيد بان كول ما يبتري يكوني واحد ودي لتيدو دمبا مارتو يكو قبان لا جوجي بان كول فيلين كاس ان وانا كدا بريتو علي wixii laga bilaabo kuwan layoff si lacagtooda qaado si haqatan laba naagood oo ciisa waa inaad soo qabatid oo shaqada qortid baan ku yiri siiba samaysa laba hablood oo ciisa u shaqeeya oo ay aamini kartaa ay aamini kartaa argo britole ayay naga argoogu aqalada xadaan markay soconayaan ay lacag urursadaan dahabkii iyo wixii ay u yaalo dhanba intay gurtaan ayay ku boodayaan gaariga ilaa Ethiopia halka ka heli Ethiopia waa 100 million halka ka soo heleysa meel ka soo heleysa ma jirto marka dadkeen iyagii waa nationalist hayn oo dad shisheeyaa baa la jeclaysiiyey garan meena waa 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 dadka shisheeyaa ka helnaan bad orani iyo laga soo dhaweysanaya xafadaha otoriteega oo dhawaaday arka cargooya ka shaqeeya kuwa cuntada u kariya cargooya ka shaqeeya dadkeeni iyo halka fadhiya ayay ka xaragoonayaan ilaa maaragtay oo tan waxa ma garanayso waa badwad baadiyaha laga keenay who cares baadiyaha di la keenay di kala qor shaqado bar qof walba masaga wax ku soo dhashay waa la baraa adduunka qof walba wuxuu bartaa bar sii soddonka kuna cargooga siina siid cargooga ma abaal kugu qaba kuguma qaba abaal xafadaha qaarkood baa tegaysa wadnaxaysa cargo baa u shaqeynaya qoti baa u shaqeynaya balaajinio dadaad arag baa maaragtay u shaqeynaya marka waxa weeyaan in nationalist waa inaan la noqdaa in kuwixii waxaa ogoleyn ee maaragtay in ogoleyn inaan dhulkeena anagu aan dadkeena ka shaqeysiino iyagii jirtaa qaar badan waxaatiin maxaa qabiiliist war qabiiliist maliya runta sheegana orders kaga bax qolka dad ogoleyn waxaan ku leenahay iska soco oo na dhaaf aba sidee tahay maxaaba ka soo doonaysa halkan maxaad noo dhegaysani dadnahay ma aragtay qabiila dadnahay maxaad naga soo doontay hor iska soco anagu dadkayga u hadlaynaa dadkayga u sheegaynaa nationalist waa inaan la noqdaa cabdooyo waa sida weeyaan dabcan waxa weeyaan dhibaata ya ka taagan baa la yidhi oo niyaadkii jabuuti dad badan baa ku xanuusta biyihii ee jabuuti la cabayey waayo qasabada dhulkooga hoost mara way gogaceen way daxluubeen qaar baa soo butaacabo oo waxaad moodaysaa inuu roob ku da-ay jabuuti oo diimisku saa u dhex ordaya dhixigu saa u dhex ordaya ayaad moodaysaa marka oniyaadkii servis oniyaadkii la oranayey waayowaayo maaratay dhulka inta la qodaa qasabada la gelinayay blastigo waaweyn la gelinayay wixii ma jiraan sida u aragtaa dad badan baa bukooda lasoo sheegaya oo maaragtay waa sida aad sheegtee waxdee nimanka meelaha ka hadaadle ee mataqaanaa wax sheeg sheege wax cabire wax ka hadlay ma jirto waxaa la yarinaya waa santega waa ina dawaale waa maxay cusmaan biiq waa waxaa maxayd ninkii maxayd inspection de travail kuwa unbaa la yarida biyihii idlaa dadka hantiyey lagama hadl iyagu waa antushable waa mataqaanaa protege par las états-unis baa lalao iyaga lagama hadlaba moogta carabka haysta oniyeedka haysta ee nedelke korrupsioneerka ee cabdalla kaamil uu inantiisa uu qabo cid ka hadashaa ma jirto waa dadka badi waxay u dhintaan jabuuti waa keliyaha isagaa la dila waa tarsoneer mataqaana cid ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto cismaan biiq baa laga hadli waxaa laga hadli kanisa inanka santega haystaa laga hadli war waxaa intaad ka hadlaysiin madaxii sare ee dalka yaa tuugaba ina cumar baaba tuuga maxaad wasiir ka sheegaysa haddaad hadlaysiin maad kani haystaa maxaad ka hadashiin defenseka maad ka hadashiin maad ka hadashiin kani maxaad president de l'assemblée nationale maad ka hadashiin maad ka hadashiin kani oniyaadka haysta maad ka hadashiina
kama hadlayaan dambowta, kama hadlayaan kuwaas waxa weeye waa khulafaa ba ilaahayn oo kama hadlaan mowta. Annakay doonayaan inay ruwaad noo keenaan mowta, annaku waxaan leenahay waan ku celinaynaa wariyaa Jabuuti ilaahay bay leedahay, ilaahay bay leedahay mowta. Nin walba waa inuu difaaca wuxuu yahay Jabuuti laa shaka mowta, rabbi bay leedahay Jabuuti. Waxa weyn haddaan ku duloobaya anigu shaqadayda maaha, antaydaan ka raacayaa mowta. Cali Sabiix baana waxba helin, holhol baa waxba helin, dacasbiyaan waxba helin, casaamaan waxba helin, Cali Cadaan waxba helin, geestiir baa waxba helin. Ani maxaa iga gala markaa Jabuuti shagis an waxalla wax iga gala ma jirto mugta. Waxa weeye say doontaba ha u dhacdo, ani shaqadayda maa, an waxaan leeyahay dadkayga yaan la hadlay ooniyaan baad sheegi mataqaana war dadku may muus bambada kasoo baxa, shaqadayda maaha mowta. Anu dadkayga saan biyo macan ugu gelina anay saarantay inaan Ciise isku tago oo uu biyo macaan keento uu dadkiisa siiyo anay ugu xirantay inaan ismaqallo isku nimaadno wada hadallo wiyad filinkii reer Jabuuti sefiniisa ma jiraba weligeed ma jiro mowta. Reer Jabuuti baa ku caya ertadeedii oo la keenay mataqaana torsoneer xuno mataqaana delankan ya ertideedii loo keenay lagama hadlo, waa ertideedii la lagama hadlo. Waxa laga hadlaya mataqaana bal u fiirso waxa laga hadlaya mataqaana waa santeega, waa xitaa minister de education lagama hadlo. Marka waa meelku mataqaana bulshada ciisaha ayaa loogu heshiiyey, waxa la demokrasi sans visage baa la moqta, waxay u wadaan moqta dimuqraadiyad bay kuleeyi, waa dimuqraadiyadu katalaban zrefursa anaa dega anaa dega kapitaalka katalaban zrefursa haddii tirakoob la sameeyo anaa dega. Anigii haddaan meer noqon waayey uu makanaki meer noqday uu Maradona soo xulay oo uu mataqaana ekeeka keenay uu infidi bandeeyey marka maanay waalaysiin kolka oo dimuqraasi waalaysiin iguma waalay kartaan baa kule mota. Waxa jeega diyaarisi male muhan anaa iskale waalkii hawiyuu maanta xamar isagaa ka taliya oo ku sheegtayna mota muhan anaa iskale waa in dadkaygu gacmaha isqabsadaan gacanna ay ula tagaan cadowgooga meeshuu galay garanayaan, waa in ay shaqadooda dadkaygu waa inay cabsadaan weyn runtii waa inay cabsadaan layna waxa weyn awal baan uma dhibaatayn jirin marka uu yimiday gacan ku dhigla in Cumar gela ninka cadowga xiisaha iyo saantiisa moolada leh ee sida xaqdarida mataqaanaa meesha u timiday mataqaana fuwaaxiska ku caana ee wixii xumu dhala darisa ee aana ayaan qula tukan ee aana rabbigii abuuray garanayn ee aana Nebi Maxamed ku salin mataqaana markay noo timida balaayada raadka cadle mataqaana waxaan mahadeeshay inaan annagii oo gobonimada 199 usoo dhimanay aan noqonno waa ay ilaahaan duleeya baabiya waa Francis waa iska keen maxaad ka sheegi waxaan lug allaah ka gooyey gaalkan ina Cumar mataqaana muxuu yahay kaas waxba maaha moogta imikadan bay ka soo baxday karaayadeedii oo laga dhexqayliyaa moogta maxaad ka filaysid moogta. Laakiin waxaan idin sheegayaa dalkan dad kale waa dadka provenceka dega wey, dalkan dad kale dad xaafad kula dega maaha, baanki baad qabsateen waxba maanu dhan moogta. Haddii sababaad joogtiin weliba waa maxaysaan pd maahaba waa pd gacantan bidcibu calankii Soomaaliland ku sita moogta. Waxaas waxaad aragteen baa waxaas waxaad maqasheen baa oo ku socoliya hadalka way hay problemka Jabuuti taasa kaga baxayna maanta waxaa ra-iisul dhex socday sawir maaragtay laga wada naxay oo shooga reerkii Iduur martida u ahaa ninkii Aare Suleymaan intay ku xidheen katiinad iyo xarig gaari bikaba lagu dhigay oo magaaladii Gabiilaysa saa loo dhex mirmarinayo oo dadka dhan la tusayey sawirkiina waa kan. Sawirkaas wuxuu xusuusiyaa markaad aragtid sawirkaasi Patrice Lumumba waagii la qabtay ilaa Afgembiye Afgembiyen qoladii Belishka ahaa iyo
ninkii ku shaqaysanayeen Mobutu Sese Seko bikaab caanka ah isagoo garbaha ka xidhan labada qaamood ka xidhan oo xarig lagu xidhay iyo bikaab caanka ah lagu tuushiyey oo magaalada oo dhan la dhex marinayey sawirkii ayuu xasuusiyaa markaan iminka sawirkan arkay Aare Suleiman see waa aragtaa arrinta foosha xul iyo doorkii qabiil ay sameeyeen waxaa la yiri horta raggaad sheegaysa waa raggii aan toddoba usbuuc baan sugayna Mobutu wata aan lahayn mataqaan maarta hadhow bay dhuurataa ma dhex joogin tiraay yaa hanti dhoof ku maqlay wiil isaqba dhamow waa dhaaray dhacso geeli geel cas la oran jiray soomaadka alepok bay Mobutu waxaase iminka sheegayna ninka aareed arkayso waa isu waa ragga ilaahay mataqaana col soolug madaa wiil horona calan la saaraa Mobutu waxaa saa u galayaad moodi maydoor baad moodiyo waa maxaan xunahay soomaadka ma waxaa saa u galay waxa weey waa gacan ku dhig leeyna Cumar iyo afartan cirka dhulka badda wada haysata soomaadka yaa ee gacan ku dhig leeyasha waa cadowada cadowyada Ciise iyo Xasan Madoobe waxaa saa u salcinaya oo Xasan Madoobe ah waxaan kale islaantaada Khadra Xayid baad Khadra Xayid baad dishay waanad garanaysaa Mobutu anaa kugu celinaya Mobutu Khadra Xayid baad dishay haddaad dhiig leedahay nin Ciise horona oo dadkii dhulka lahaaya inaad kaga daba tegatid halka oo soo qaadatay laho ma taqaan yaa waxaan ku yiri yaa islaantaadi waxaad dishay Khadra Xayid haddaad dhiig leedahay weyn Mobutu laakiin dhiig baan lahayn ma taqaan khansiir baad tahay cadowga Ciise Mobutu waa ka daawo yaa ninka aad saa u arkayso waa ninkii Ciise inuu maartay col soolug madaa wiil horona calan la saaraa Mobutu iyaad ku qaboojinaysaa qalbigeega cadowga Ciise oo dhan baad ku qaboojinaysaa Soomaa laakiin ogow wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan kulu waxaayo idinku Suleiman maanta saab u fadhiyaa Mobutu Soomaadka yaa maanta Aare saab u fadhiyaa Mobutu Soomaadka laakiin idinka gawaari baa nagu jiidi doona waa rabbul kabca wa ilaaha macbud oo ku suceliya hadalka waa yahay warkii warba ii soo dhacay oo maaragtay la ii soo sheegayey shalay aaskii maxay ahayd qarshiile waxaa la yiri daraboogii jabuutiina la xashka lagu dhigo lagu qaado oo maaragtay lama maaragtay xabaalaha waa la diiday la yiri waa loo diiday daraboogii waxa xitaa loo diiday ninkii la iimka sameeyey inaa la xashka loogu dhigo oo laga dhigo eero national oo loo sameeyo maaragtay in aas qaran in loo sameeyo ayay reerkaasi mamasan u diidayaan dadkii kale I don't know in waxa madaxooga ku jira garan mayno in waa wax lagala xisaabtami doono weeyaan dheerato amba hadhawaato wayay arinta jooti taas ku dhaafayna in aqoon abdu waxaan galayna problemki city sida uu soo taay dhibaatooyin waaweyn ba iyagana ka taagan gobolkii galbeedki city magaalo maaragtay in joogsaneyn oo afartu soo lagal celinayso ay soo qaadayso ayaa hadda socda dowladdii federaalka ayaa dhinac kaga jirta oo maaragtay u kala xanaysa dadka halka maaragtay dagaalka isku haya nimankii representeenayey kiilka maxayd city representeenayey kiilka shanaad u fadhiyeena kooxa noqdeen kabaqaad u ah maaragtay in abiy axmed iyo cagjar ninka la yiraahdo oo dadkii representeenayeen ba way iska iloobeen oo waxay waday ee representiyan baa lama garanay marka mudaaraadada waaweyn baa ayaa ka socda ee gobolka city ee dhalinyartii ka ceynaysa baabuleen dadkii Ciise halka deganaa ilayn agjar hadhaco in ninka vice presidentka aad maxay Cusmaan Ibraahim Cusmaan la yiraahdo sagna hadhaco marka sida waa aragtaa in manifestationyada barnaamijyashaasi baaxadda leh ee ka socda ee gobolka city horta aad baan maalintii u soo dhaweynaa barnaamijyasha aad baan u soo dhaweynaa waxa kaloo aad u soo dhaweynaynaa 15,000 maaragtay saaka soo galay mataqaanaa dhun yar Ciise maaragtay maxaa uu koogii watay soo galayna aad baan iyagana u hambalyeynaynaa waxaana 15,000 ku horeysan 20,000 waa inay Ciise uu ku yimaado halka uu dhulkooga qabsado oo maaragtay uu maaragtay mataqaanaa rasaas ma ka celisan leenahay taalka ma ku dhaafaynaa waxaan dul joogsanayaa mudaharaadka iyo waxaan halkan aad uga salaamaynaa aad baan u salaamaynaa ninkii gobolka shiniila haystay city ninkii haystay isasilay halyeyga Ciise
aad baan u salaamaynaa. Waxaan ka codsanayaa nin walbo ciisaana inuu ninka in nin walbo ciisaa waxaan ku xukumayaa inuu maaragtay soo bixiyo inuu soo bixiyo lacag si ninka hooy qurux badan loogu dhiso. Layna waa geesi, geesina intana laga qaadan waa inaan u huran lacagteen. Yaan anugu ciisaa ka codsanayaa anaana furi doona sanduuqa, sanduuqa halyeyga ciise waa in lasoo buuxiyo oo guri aan u dhisno. Cabjar isaga warkiisa iska badaabo. Waxaan ku daynaa inagiiba haddii aan midaysnayn, haddii aan mataqaanaa moofiq ula lahayn, dee cabjar muxuu kuu qaban karaa? Wuxuu kuu qaban karaa iska yar? Ugaaskuna waaba sheego hadduu dagaal jiro, hadduu dagaal dhaco, ugaasku gurigiisuu joogaa. Gandana maba shaqeeyo. Waqtiga nabaddu tahay ay nabaddu joogto unbaa kaalay ku duceeya meesha leedha. Laakiin ugaaskan mataqaana iyo gandahan uu samaystay inacuba waxay maaragtay ma socdaan, imika dagaal baan ku jirnaa. Iyaga intaasaan ka odhanayaa kuma sii dhaaranaya moogtahay. Cabjarse saan uga adkaanayno shirkan bay ku xidhan tahay. La sheegaya laleeyahay insha allah dhawaan buu dhici doona. Waana ku socdi hadal waayahay. Aad iyo aad baan anaku nagu taageeraynaa. Hadaan nahay madaxa Awkaar manifestationyada ka socda city, aad iyo aad boqolkiiba boqol waan garab taagnay, waan taageersannahay, waana dhiirigelinaynaa inay mudaaradadaasi sii socdaan. Dadka beelaweynta ciise halka degan ay isku xoreynayaan ay maaragtay dowladda kiilka shinaad uga madax banaanaadaan, ay dhulkugana u xoreeyaan, waa inaan laisgarab taagaa dadka maaragtay halganka ku jira. Waayahay waxaa jira nin baa jira jabhada maaragtay OLF-ta, jabhada OLF-ta waxa weeyaan waa ogaadeen Liberation Front waa la yiraahdaa, oo jabhada dib xoreynta maaragtay ogaadeenka. Waxa bizaara nin ciisaaba ka gudoomiyo sheegto yiraahdaa gudoomiyaha waxaan ahay OLF-ta. Jabhadan waa jabhad qabiil isku urursatay, qabiilka la yiraahdo ogaadeen bay isku urursatay oo dhulkoogay doonayaan ka xoreeyaan. Marka ninkani maxaa isagoo ciisaa dhex dhigay jabhada OLF-ta? Maxaa dhex dhigay cabdooyo? Warbixin maxaa ka haysaa ninkani? Abiy wuxuu ahaa balyani nin geesiya oo xamdulangare loolanayay ayuu ahaa. Isaguna wuxuu isku magacaabaa rayaalaan ahay buu irahdaa, oo mujaahid baan ahay buu irahdaa. Ninkani waa nin Sweden joogi jiray, waa nin la wada garanayo. Dhoorta dambaa dambas dhala Abiy wuxuu ahaaba isagu wuxuu yahay iminka mataqaana Abiy allah u naxariista u dhintay isaga mataqaanaa isagaa baarta kaba qaada mota. Jabhadan aad sheegtay OLF oo dee ugaadeeniya ugaadeeniya dhulka oo dhan ba waagaa la odhan jiray ugaadeeniya Soomaadgal waxay ahayn dad iyagu xornimo doonay ahaayeen. Runtiina lasoo dagaalamay gaalada mataqaanaa waqtigan xaadirkee la joogay jabhada OLF baan madaxweyne ka ahay bukuley sintibaa dadkaagii lagu leynaya maxaa tahay kiitii represent weyn waa Riyad Mateshade. Ugaadeen iyo waxa ka tirsan gobolka City kuma yaalo Burundi dhe gobolka City Soomaadgal. Muxuu ka sheegaa, muxuu ka qabtay, muxuu ka hadlay inuu dareeska xubnuhu dadkiisa agalay ahayd moogta inuu halkaa intuu u fadhiisto? Waa Ismaaciil Cumarkii labaad maxaad ka eegi moogta? Waa maxaan cunaa weyn, maxaan cunaa weyn moogta? Dhiig male, damiir male, dadnimo male, intaasoo dhanba male moogta. Khansiirka halkaas socda waxaa ma dhaamo isaga inuu warbo markaasuu iisoo fadhiisanay weliba uu hadlaya, weliba uu hadlaya, wuxuu ku leeyahay waan hadlaya oo saasaan ahay oo dadkaagii iyo maatidaadiiba shan sano la xasuuqay, shan boqol oo qofba ayaan qule la dilay. Maxaad ka tiri? Ma ka hadashay? Wax ma ka sheegtay? Waa maya weyn. Ninka kale iminka City la keenay mataqaana waa kii ugu dulisanaa ciisaha waxa City la keenay, inaad maqashay mooyaan. Markuu ninka halyeyga aan kuleehay waa in aan u dhisnaa qasri weyn, waa inaan u dhisnaa, waa in aanan ku dayn layneeg ninka fiican. Haddii aan inaguna faraha ka qaadno waa salaamo moogta, wuu isdhiibaya moogta. Cabdiyo xaween, waxa bizaara meeshu ninin adakaaya iska casilay oo raganimo muujiyey inuu ku kalo ciisaa meeshii kusoo degdego yiraahdaaniga inumee yiraahdo waa duqonnimo weeyaan, waa doofaarnimo kaasi magaraneysa, waa doofaar weeyaan. Meelu ninin adarkaa iska casilay a ku degdegin ilaa maalintii meeshii sababtu isku casilay la xalinayo laguma degdego.
وسيدي ما ركتي إيمك مركي إن عبد الكريم آل الشير مركي لقى قاضي إن وزير لماذا لا عسيلي لقى قاضي إن كوينا دير كيو ما ركتي إن أسبتر وأقو أسبتر كهاوان قرانا يا أسبتر بهان جريه هيد محمد عيسي عمر زياد كل رضاو مرنا سفير يحبه لهم قعابي بالجوري بلجيك يحبو جوغيا لكن واقو أسبتر كهاوان قرانا يا وصورتيك جوغي جري إن أيا كسو دك دك ماشي ولنوميو بوست كالونو مي انو يرادير ور ماشر ني كان يرادير كات كاس ان لا عسلي اللي كو بهدلي صاحب انا ما قادان كرسي ني عمر وي غلا داف وا دتكي با نقدي ان تلكي ما نقدي ريسي ما نقدي عاد قات هي نقدي مو يعني دبا ان اول عيسو عاد قات ما لها ان ما تهلك وحن كي عمر كان نغيبي دي اي فهم الله لا يمك دبا ديدا وها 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 بقمي ما نغو باتي سي وها وها كو يمد وها وين هورتا aq hukum ka fiican ma ku jiro dadka wuxuu ka dhigaa gob boqta hukum ka xulna dadka gumbu ka dhigaa boqta marka hukum kan u nooyimda ninkan daalimka in Umar lug ilaahay ka gooyay iyo islaanta moolada moolada lug qabo ee budistiga ee islaamahay yaa waxan iska wata waxan ku sheegay ninkan imka city lagu bedelay ninka wuxuu ahaa ciidankii Ciise loo qoray ninkii kala daadiya iyo amu wa is waan soo dhigi doonaa isagoo sidaalana waa soo dhigi doonaa marka isku wada geeyay waxay u taalaa shacabka reesitay inay ku mudahaaraan ninka oo uuna fadhiisan kursiga yaa kocsayna reesitay reedil labano waa inay yimaadaan reemelka jibtu waa inay yimaadaan reeha dagaal waa inay yimaadaan reehara waa inay yimaadaan waa in uu ninka daalimkii kursiga siti uuna fadhiisan weey taasan maartay iyagana ku bogaadinaya oo aan leeyahay mar walba oo kar TV wa TV ga qura ee Ciise aan kala saarin wiil wa TV ga qura ee doonaya midnimada dadkeena si dadkani Ciise iyo sharaf ay u helaan waa nigu cilinaya ninkii maayarka city iska casilay guri baan u dhisayna waa inaad ka soo qayb gashaan waa soo dhigi doonaa akoon ba soo furi doonaa ninka maanta dadkiisa u damqaday ee yidhi ma taqaanaa aniga dadkayga dhimashadooda ma daawan karo sidii furmaajo loogu dhisay waa inaan ugu dhisnaa insha Allahu ta'ala qasri waa inaan u dhisnaa si uu cadowgiisa isugu diibiniyo cadowgin oo ku socdiyaa way abdu in inta soo dhaafayna in conference wad ya la soo hadal qaaday waa dhaweeyd loo yiri shirba ciis iskugu imanaya magaalada ashca meeshii waxa ka yimiday ma aragtay isman afdaaf iyo mangarwa wa ka yimiday meeshii waxa la yiri ashca lagu ma qabanayo qaar waxa ila waxan ku qabanayna casbuli in shirkaasi sidee u aragtaa ma ashca lagu qabanaya mise waxa lagu qabanaya in casbuli ba lagu qabanaya sidee u aragtaa adigu shirka uu maaragte dooray xusuun isku yimaado isagoo dagaal lagu hayo oo wali dadkiisii la doonay in la xasuuqo ee mantidiisii wali dibadda fadhiyaan abaarna ugu biirtay waxa laga sheegay waa maxay horta amay way fiican tahay may way fiican tahay in isku yimaado waa ban bugadinay laakiin ay is camay isha sheeka kala ku jirta isha marna casbuli ay yimaadaan Ciise halka la isku yimaado annaka iman doona hadduu Alla ilaah ka soo qayb gali doona hadduu Alla ilaah amaanada aan hayno inuu dadkeen horta isku yimaadaan waa guul laakiin in loo taliyo ya guulnimo annaku ma joogno maanta talo waxaan leenahay maadsanidiin bal ogaaska idila aqalkaaga oo ku deeyo khayr Allah ku siiyo afartani konto kontan taa isku wareejinay khayr Allah si gurigiina iska jooga moqta in soo inaga tashanay saddexna taladeed way noqonaysaa saddex bay noqonaysaa kow waa inaan xuduudeena midanno laba waa inaan intellectualkeenu shaqeeyo saddex waa inaan dhisnaa ciidan adag waa inaan dhisnaa guriyo ay noo fadhiistaan nimanka madaxan Ilaahay uu fikradaha ku dhaliyo waa inay noo fadhiistaan halka aan talada kaga qaadanno nagu ugaasna kama horjeedno gandaan in Cumar gacanta ku haystana horta wuxuu noqon doonaa mustaqbalka ganduu reer walba ninkiisa isagaa soo dooran doona insha Allahu tacaala Alla taahana gaarsiiyo waqtigan xaadirka ah shirka casbuli yaa saxsan shirkan Ciise waa sheeko shay waa baab
وبلايو وشقدو. وهي ادي اد بدو ما سنتهي عبدو ان اوغاس كلو ولا قبانيا ان سيده ما رتي ورك لو سو غاريا waxaa la leeyahay ogaasku in shaqadiisii uu ka saxday uu ka gaabiyay in dadka la xasuuqayna door goorba la yiri war maxaa u haysa program oo ka hadal la yiri uu diida la yiri oo maaragtay in dadkaasi aanay waxay gabagelin maaragtay dadkaas waa badow buu yiri in anigu ma matalo ciduu mataladay waa inuu sheegaa markaa in dadkaas inay dhisahayna soo cadeeyo وين نوصل عند يا كر يا نوقف ما إلهي إلهي وين الجديد وما يا إلهي نم الجديد كود أنا كنا حركة عيسى وعاق قرن ما نتا ودي قريبا دوغاس كوا بريجو حتى بري وأيام لما ويجي هل كان نوجو كود جندون هل كان نوجو واجا عند ما رت عدو جينا عن عن ما رت سحل النوع عن لف التنوع وقت يوم ما ورانا كانوا كده عيسيس intay to qor soo waxba kama sheegayna gurigiisa ku eka walaalkayaa way in ogaaska waxaan leenahay in ama ciimaamada iska dhig oo dhaxdhig ciisa dad aan hawshaadi ka soo bixayn oo dadka representative ciimaamada ku saaray aad waxba u qabaynaan baa u hadlayn iska dhig ciimaamada oo business iyo waxa doontid iska gal oo ciisa dhaxdhig ciimaamada ka doonaan bay saaranayaan in intaas ugu dhaafayna ogaaska sheekadiisa saga in barnaamijyo horan kaga hadalay in program key muha in city singapore in abdul shakur oo at waato ugu miisan ba at ku jirtay feedback badan ba kasoo iyo kasoo baxay oo ka yimiday in program key halku socdaa orto program key radio bar hore aan maartay aan aniga gabadh ma taqaan jalmalka degan aan radio city iyo hanu malayn tv city oo aan muuyan ayaan mar kaga hadlay kulka wixii ka dambeysa lama taqaanaa aan dib ugu ma hadlin dad badan baa isoo weydiiyey dad badan baa adigana kuu soo diray waad imika ila soo wadaagtay aniga ah waxa way hota bilaadanku nina waa talakeen nina waa tala raacmo anugu city singapore waxa ku leeyahay bangiga ciisa iyo horumarinta kuri marka dadkeena la hadlay horta annagu yaan kala dhex joogo noo kala turjuma marka afarba meel fadhiisato marka aqoonyahan keenni uu ku mashquulo waxaan miyiinba ahayn war miyiinku waxay tahay ilaahay wuxuu yidhi isku gargaara annagoo nii gargaari mugto dadkeenna waxaan ka rabnaa war uqoonyahankii baan rabnaa meel inay fadhiistaan ugaas annagu waxaan leenahay gurigaaga joog khayr allah ku siiyo waxaan leenahay gandaha gurigiina jooga war ciisaan rabnaa asbuli waa inuu yimaado waxaan rabnaa uqoonyahankeen halkaa inay fadhiistaan oon guryo u dhisno lacagta iyadaan uga dhisayna keliya fikir halkaan ma u keena saliima waxaan rabnaa inaan ciidan dhisano waxaan rabnaa city inay u ekaato singapore waa samayn karnaana been ma ciise weynow haddaad maqlaysaan kuwa jabuuti jooga xitaa laftigooga usoo gurmada dadkiina lalaynayaan lehmo dadkiina lalaynaya u gurmada waad aragtaan dadkaa kale xitaa tv-ga jabuuti ba qoxooti bay leeyihin in wax siyayna idinkeena ma jirto mo layno waa nili heshiiye madaxweynaha ku jira islaamtiisa oo aan na arki karin waa khadraxayd waxaan sheegay weynayda aynu naarka ee rabbi nacdalay ilaahay baa raalli ka ahayn mataqaan aqalkii caawa ku jirta ilaahay aa la dumiyo ow ayaanay rabin oo ka shaqaysa lugooyadiin waxaa ka shaqeeya cali cabdi caruurtuuba yuu kubsadaa caruurta ogta cunaha weyn la somaada ilaahay isagana caafimaad dheer asyaan leh anaa aniga ka shaqayn doono warabulkab ah haddaan noolahay mogta sii soco mr facebook cadowgiinu ciiddaa buu ka badan yahay ayaan kastana nimanka mucaarad baan lahayn dadkan kule anaku dimuqraadiyadan raacna waxay ka sheekeeyaan cismaan biiq ina dawaale kani oneedka kama shaqeeya kani oneedka kama hadlaan kani assembleyga nationalkaasi kama hadlaan tuuga weyne defenceka jooga kama hadlaan
بريمير مينيستر كوويك عروتي متقنا بوسوانا كما هضان سمعت كده علي كان كلي افير ترانجير كي وعدو وخم بي كما هضان وقت مركا ايش سو هذه الديمقراطيه دي نقطه انكم عيدين سمعت كده الله كنت دوخا يال انما تو وين انكستي وحل هيستو تو اين اين عمر بتو لمبر واحد وين عمر تو أخلي الفرنسيس كي وكل استسقي عروت سبيال توج هدو جل كاسة توج نبكو بقى عاملوا توج لكن توجا هدي عن لمبروك على السماين إنه أنا كنا مو واريسين كود ولا عثمان بيخ وجسمي وارين الدول وجسمي وار كنيسة تيجا استوى جسمي وانفي عن وابقر موتا بوليس نسوان كنيكا استوى جسمي موتا نيكن اف ام بي رايستا الى تورتور وجيسي جيسي دالي وين موتا لكن كريستن كو كاني جاندارا كايستا موتا مينوريتي هكا كوري اقل معايا ضدك عيسى قوبية هل يهبين اقل قوبية كاوين موتا كاكا مع هولندي موتا مركا معنا كاين نوالايا موتا ستنا نوالايا هل كان اني نوبا دارا وحاس وحصو تقال ما موتا وحال وحي الشوميرا يا الله انو اينو عمرو دوليستي كلي نفكم منه لدينه قريه قاتو لوكينا ريتا ستي تبو لوكينا ريتا انا تاسان الهي بوكتا وح الله وحي انسيا ريتريتيا ساي سميان يغو مكينكي سميان ما تقانا اشكي سو تصويران يغو عبسوني ما تقانا يا اذي كان وحن يبا يانو مقرنين بوكتا ورمياد لو هنتي ما تدوارن باتي سو مادك هذا كايغا سفي عنو لغيست بوكتا حتى اسكب دعين ويدان بريتولوا والسلام وين بوقت هل كان نوح كاحي هو محارنا يمتقنا هاي شيلي علي يو واتس كنت خالد الشين علي واتس كنت خالد جبان علي بوقت مركا وحنا الله الله يا ده أنا والله الله إيسا وحنا ده كم بده حلو في عيا الله الله يا ويا عبدوي نصير كجابي إن ده برضو بعد دارين هلان إن تلفون كمان يجي هالكوس ودي عدي دارين سا صغر على تلفون كواتساب كا إذا سألنا واحد كده سطح برنامج كا ونيف وراي إن صو إن شاء الله تومدير بينو هريشنا توما كمليد إدي دون ساسوا هذا شو وياي عبدو إن برنامج كاسي قارما أيادي بقاجين يسين ويرح كذا نو ملايا برنامج كيمها سنغافور سنغافور يا سيتي يد تيد بوبا عن تاي تيد كولي هذا وخجلا لكن وفرن يهاي إدي يدو دون سا كونفرنس وين قبصلو وين شين وين لسقي مادو وين المار تورتا انتا قبل حالكي سمعنا وين الدات كان يدات كان انهم باو مقال عدك لو مقال مجد وين ماركا ستي سنغابور ريما لكن ورن وحقيقة وين ودعي دونتا بإذن الله تعالى ودعي دونتا وين هاي تلفون باي سوق علي ان واني موادنا وانسينا ان شاء الله السلام عليكم way hay maxamed dumaaba ya na soo galay in ku soo dhawo maxamed barnaamijka maxaad ku darsanaysa horta ninkii oo riyey waxa aan iska asiray diga ya hasooqa qorko arkay iska congratulations baan leenahay ninkii abdoona waa ka arintii uga dhimeeyo wax soo dhiyo si aqalood sabuuri kolkan halka ka andaafo horta waxa fiican riisuhu inuu isayo riisuhu inuu iskritikeeyo riisuhu xeebada waxaaba tahay xeebada waxaaba tahay waa inaan dhidhaano si ragu xeeyu sarugu ku caa oo u kululaado iska dhaaf kelmadena ciiso ma jiro ciise bisa wala iibiye bisa u taatay bisa taqoon talabaa waxaan leeyahay horta ayaynaan isbaxdilin hadan ciisanay ayaan isbaxdilin naagta mamashanka ayaa afka mamashanka inaga yidhi naagta yada la hadla waan ka xumahay abgaanka ku garab fadhiya oo naagta reerka mamashanka
aska ku taagay oona weli soo saaray nin ma maashana askiisa soo saaray oo wasiirada iyo ragga madaxda iyo ragga jenaaraada iyo ragga waddanka haysta anan askiisa ka ooguraya oo naan yeer reer ma maashana u dhashay aska ku taagay hortaasi onas waa ceeb weyan walaalkayga halka fadhiyo halka hoosba noqo kow kolka labaad waxaa layidhahdaa ugaasku uu guddoomiyaay ma guuyo waa xeerkeena ku jirtaa ugaasku uu guddoomiyaay ma guuyo haddaba adigaa adeecadaysa waxaad oo doontaa kolka ciisuhu galbeed ku socdeen aad isooba tegeen waxaa la maxkamad etoobiya waxaa jiray waad ku joogtay orta warqadan qaara orda la tega dowladdiina dowladdii bay la tegeen waa xeer baa jira oo misaaka saranjara jirta warqaddii waxaa loo keenay dowladda ugaaska wardiiq ee ajaanga u ah dowladda mamaasan ayaabaa loo keenay wuxuu geeyey jigjiga ayaa halkii laga fadhiistay waa la diiday dhibatoogaa kaa joogtay korkiiba dagaal ayaa intoo lacag la bixiyey calanka calanka afarta guba la yidhi arrintii halkaabaa lagu joojiyey waxaan doonayaa maxamedow bal horta ugaas inbaad tidaadiine bal dodona who is the president of city maha ragga maaga ayaa bajet taakuma ayaa kontraga bixiya ayaa ragga magcaama aadan faarax ayaa magacaaba ayaa ragga madaxda magcaaba dodona hoos ugaadhaca walaalayow kolkaabaan ka hadlali doonaaye halkaa kuraan kaga dhaho aniga dilaayo